waa muuqaal dunida oo dhan ay la yaabeen. Waa muuqaal xambaarsan cabsi iyo argagax. Si aad wax badan ugu ogaatid caalamka qarsoon, fadlan nala sii joog ayna dhammayso muuqaalkan. Inta aan gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe noo saar Omar Oscar Official iyo page-ka aan ku leeyahay Facebook Omar Oscar. waa gabar u dhalatay dalka Mareykanka, waxayna leedahay 3 naasood. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in aan lagu sameyn karin wax qaliin ah maadaama ay naaska dhexe uu ku yaalo dhanka wadnaha. Gobolka ay ku nooshahay dalka Mareykanka waxaa loogu yeeraa The Evil Doctor, gabadhii shaydaamada ahayd. Wargeyska soo baxa dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyay in gabadhaani lagu naanayso The Evil Doctor ay qaadatay diinta Devil Worship ama Antichrist, maadaama ay dadka ugu yeeri jireen The Devil Doctor. The Mask Face waa wiil yar u dhashay dalka China, wuxuuna leeyahay weji u eg maaskaro. Wuxuuna ka mid noqday kuwa ku dhashta mucjisooyinka la yaabka badan. Hooyadiis ayaa dadaal badan u gashay si ay cunugeeda qaliin ugu sameyn lahayd, balse dhakhtarka ayaa wuxuu u sheegay in aan qaliin lagu sameyn karin, xitaa haddii isku dayda in ay bixiso lacago malaayiin ah. Balse uu caafimaadkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Mataamankii isku dhagnaa, gabdhahani waxay ku dhashteen dalka Mareykanka, waxayna noqdeen kuwa ku dhashta mucjisooyinka la yaabka badan. Waalidiintooda ayaa codsaday in qaliin lagu sameeyo, balse dhakhaatiirta ayaa u sheegay waalidkooda in aan wax qaliin ah lagu sameyn karin maadaama ay leeyihiin ama ka wada dhaxaysa hal xidid. Haddii qaliin lagu sameeyna ay dhiman doonaan. Balse gabdhahani ayaa ku faraxsan qaabka ay yihiin, waxayna mar walba ay farxad geliyaan ama farxad ay ka helaan bulshada deegaankooda, maadaama ay sheegeen in ay yihiin kuwa ku faraxsan noloshooda. Waxaana had iyo jeer ay markaasi ay wada qabtaan hawsha sida iskuulka, wax walba ama cuntada. The Stomach Leg waa wiil yar u dhashay wadanka Bangladesh, wuxuuna ku dhashtay asigoo caloosha ku leh 2 lugood. Wuxuuna ka dhashtay cid faqiir ah oo sabool ah, aan waxba haysan. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu cunuga nasiib u yeeshtay in mid ka mid ah dalxiisleyda u soo dalxiis taga Bangladesh ay ka qaadaan muuqaal, kadibna ay warbaahinta ku faafiyaan. Balse durbadiiba waxaa ka soo jawaabay caalamka oo u fidiyay wiilkani in qaliin lagu sameyn karo. Si dhaqsi ah ayaa waalidkiisa loola xiriiray, waxaana wiilkan qaliin loogu sameeyay wadanka Mareykanka, wuxuuna si markaas u noqday mid lagu guuleysta qaliinkiisa. La soco barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah. aad iyo aad u mahadsantahay daawashadaada daawade.